السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقيبتي لباد قرمدي غاركا هايد انكسو قادن حصوص قركي عبد الله يوسف احمد كساب سنيد اساقا اي الاتحاد واروكي SSDF اي الاتحاد دقالك دحمري هرانتي سنده اساقا شمادكي قيبتي هوري قسدو حي نومريسي مركي وقوه ريسي اي حبنك السعودة الاتحاد اي حبنك السعودة اروكي SSDF اي كوكل مين مقالة النيروبي كسو دوهذا قيبتينا لباد دبرجبينتا الاتحاد الاسلامي عبد الله يوسف وحويري لح إيه طبعاً كي بشيتون سنة كي كوسا قال بقولي يلا بيسقعشن كي أيه شركة جرو إنه غفر ماي قف مذاح أه أشركة أسكم قنامجرين وحن ماشة كعدي إن أنصدح بريكدب سدي أنا كوهشيني دولان قاضي طانو إيه إنت أينان ويرك قاضي وحن شعلها إن أين وحيسكو أجانو وحالذي كربا تأكلين شوك تأه ويسكو شرتا عنتو شدال داو رصاص إيه عيدن ديارة أو وقت كستلا دل بنكرو مركي لدغيست ثلاذي ذي وحاليسكو راعي إن arrinta laga baarandego oo go'aan kama dambays ah laga qaato 19ka bisha Juun sanadka 1929ka habeenkii aniga oo iska hurda oo qorsheynaya sidii aan bari ku bixi lahaa ayaa war degdeg ahna loo keenay kaas oo na loo ku xaqiijiyay in al-Ittihaad boosaaso iyo qardha qabsadeen waxaan ogaa oo kale in Togligle oo garowe u dhaw ay ku xariisay yihiin ciidan dhan 1500 oo tignika ah iyo taakuleyn bahaysta sidaas oo kale waxay ciidan dhigeen heemo oo bacadweyn u dhaw si ay u kala gooyaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe subaxdii markii aan soo kacay baa waxa la ii sheegay in Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi Boqor Muuse ay tageen shirki loo balansanaa 19ka Juun halkaas baa iyagana loogu sheegay in ururkii al-Ittihaad qabsaday magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho dib bay u soo noqdeen oo waxay yidhaahdeen waxaanu ka xaqiiqsanaynaa raadiyaha booliska iyaga oo raadiyihii jira ayaan xerada u soo dabamaray halkaas oo la iigu sheegay in dalkii la haysto waxa intaas la iigu daray in odayaashii raadiyaha tageen oo war rasmi ah laga sugayo 10 daqiiqo kadib bay soo noqdeen noona xaqiijiyeen in warku sax yahay waxaan isla markiiba gartay in ciidankii Ligle fadhiyay uu mar hore soo dhaqaaqay naguna soo maqan yahay waxaan ragii u sheegay in aan degdeg magaalada u gaarayo si aan xiriir ula sameeyo ciidankii Gaalkacyo joogay markii aanu isku afkaranay ayaa ilaaladii xerada oo urdiisa noo timid oo noo sheegeen in ciidankii Ligle fadhiyay uu nagu soo socdo xeradii taliska oo aanu ku shiriinay baanu ka soo baxnay oo waxaanu nimid qaybtii ciidanka banaanka ayaanu istaagnay General Ismaan Fatiig oo taliye xerada ka ahaan jiray aadna u kala yaqaan dhismaha xerada ayaa tali ku soo jeediyay in inta aan la ina hareereyn aanu ka baxno albaab ku yaal muska xerada intii aanu arrinta ku murmaynay way ciidankii Ittihaadku soo gaareen oo xabad oo danagaga qaadeen aniga iyo gaashaan la sare Khaliif Ciise Mudan oo kaaliye ii ahaa waxaanu aadnay raadiye fooniye xarunta dhexdiisa ku yaalay si aanu gurmad u dirsano markii aan ragii meesha kaga dhaqaaqay ayay isqabteen oo yiraahdeen war nimanka aynu wax la qabno oo yeynaan meesha uga tagin dhammaantood way noo yimaadeen 10 wiil oo ila socday ayaan amar ku siiyay in ay dagaalamaan inta aanu raadiyaha ku hadlayno si aan u helo waqti aanu gurmad degdeg ah u wacno waxaan la hadlay General Cali Ismaaciil oo abaanduule noo ahaa fadhiyeyna taliska dhexe ee ciidanka difaaca xaruntiisuna ahayd tuulada Xarfo tuulo Buuryaqab waxaan ku iri la hadal gaashaan la sare Cabdi Casiis Boobowle una sheeg in uu degdeg noogu soo diro guuto ciidan ah oo dalkii al-Ittihaad al-Islaami ayaa qabsaday guutada isagu ha soo wado ama Siciid Deere ha u soo dhiibo General Cali Ismaaciil oo aanu ka sugnay jawaab degdeg ah isaga oo sida aanu malaynaynay in uu taliye ahaan ka gubanayay dhabarjabinta nalagu dhuftay ayaa waji kale ila soo baxay ilaan iskama warqabnee Ittihaadkii baaba nagu dhex jira taliyihii aanu ka sugeynay in uu degdeg u bixiyo awaamiir nalagu soo gurmado ayaa nasiib darro igu jawaabay wax dhib ahi ma uu jiro ee aan idin imaado oo idin dhexdhexaadiyo markii aan jawaabtiisii maqlay baa muusika ii yeedhay ilaa heer dhulkuba ila gariiray markii aan General Cali Ismaaciil ka samray ayaan toos ula hadlay gaashaan la sare Cabdi Casiis Boobowle oo Gaalkacyo joogay markii hore waxaan u sheegay in aanu Janan Cali Ismaaciil ka qaadan amar dambe oo ay noo cadaatay in aanu SSDF ka tirsanayn oo uu al-Ittihaad al-Islaami la haysto dabadeedna waxaan ku amray in uu guuto ciidan ah toos garowe ugu soo diro sidaas waxaan ugu sheegay in aanay guutadu meelna istaagin yaanay jid gooyooyin kala dhigay la dagaalamin ee ha soo jeedeen waxaan kale oo u sheegay in ciidanka isaga ama Siciid Deere midkood uu soo dhaqaajiyo intaas dabadeed ragii baan ku soo noqday dhinac kale dagaalkii nagu bilowday 9kii subaxnimo ilaa 10kii duhurnimo si aan kala go'lahayn ayuu noogu socday dhalinyaradii difaacaysay
in kasta oo ay si geesinimo leh u dagaalameen nasiib darro waxa ka dhamaatay rasaasti dhaawacyo kala duwan way soo gaareen sidaas daraadeedna nooma harin awood dambe oo aan isku difaacno intaas waxa noo dheera taliyihii xarunta 40-aad gaashaan sare maxamed dirir oo xabadi ku dhacday dhaawac culusna gaaray dhiigbaxna u dheeriyay oo xirada noo dhixiyal waxna aanan u qaban karin oo aanan wax gurmad ah haysan markii aan garan waayay waxa aan sameeyo ayaan xaqiiqada iska wajahay oo ragii u sheegay in aanay waxba inoo soo kordhinayn in aan meesha iska taagtaagno ee aan ciidanka weerarka inagu haya xerada u furno oo u sheegno in ay soo galaan itixaadkii mar hore buu xerada dhinac walba ciidamada kaga soo hareereeyay markii aanu u furnayna way soo galeen ugu horreyntiina wiilashiina difaacayay qoryihii ka qaadeen odayaashayadiina waxa ay noo sheegeen inaanu xidhanahay waxaan meeshii ku joognay 20 nin oo madax ah iyo 10 wiil oo saaka oo dhan nidifaacayay waxayna geeyeen qol u dhow albaabka xerada laga soo galo dibadeed waxayna weydiiyeen magacyadayada ciidankan qabsaday waxaan durbadiiba ka gartay laba sarkaal oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsanaan jirnay mid wuxuu ahaa reer biciidiyahan waxaana la odhan jiray cabdi guuleed warfa kan kalena waxa uu ahaa dashiishe magaciisuna waxa uu ahaa siciid orfano nimankaas anigu markiiba waan gartay iyaguse ima aanay garanaynin maxamed abshir muuse oo dhinaca bidixda naga xigay oo timir cunaya ayaa wuxuu ku yidhi walaalayaalow magacu ha noo dambeeyey horta noo sheega waxa aad noo xidhxidheen mid ka mid ah raggiina qabtay ayaa ku yidhi kii magacyada qorayay ina dhaafi magaciisa waa naqaanaaye qaar kale magacyadoodii way sheegeen rag aan ku jiraysa way diideen inay magacyadooda sheegaan raggaas waxaa ka mid ahaa miro awaare cabdulqaadir isbariije iyo daahir miro jibriil markii ay dhammaysteen magac qorashadii saraakiisha itixaadku waa naga baxeen magaalada xabaddu way ka dhexdhacaysaa ciidankana qabtay waxaa weerar ku soo qaaday shacbi isa soo urursaday oo xabaddu meel walba way ka socotaa goortii ay saacaddu ahayd 5:00 saraakiishii aanu u xidhnayn waxay istuseen in aanan meesha ku xidhnaan karin oo ay habboon tahay in xerada ligli nala geeyo waxa ay baabuur Land Rover ah ku riteen aniga maxamed abshir cabdillaahi boqor muuse iyo xirsi bulxan 4 nin oo ilmaadeer ah oo gurigoodii lagu soo qabtay iyaga oo aan wax dambi ah gelin sawyaab iyo ama kaag ma aha xabadaha isdhaafaya awgood waxay arkeen in aanay jidka ligle toos u aadi karin sidaas waxay ku tashadeen in ay ka baxaan buuraha gaagaaban oo xerada ka dambeeya oo ka soo laabtaan wadada dhinaca Laascaanood ka timaada baabuurka intii aanu saarnayn ayaa maxamed abshir wuxuu wiilkii wadaha ahaa ku yiri maxaad noo maagteen oo noo xidhxidheen wuxuu ugu jawaabay kolkii aad muslim noqotaan oo diinta soo gashaan ayaa la idin sheegi doonaa waxa la idin xidhxidhay wadihii wuxuu ku hadlayay lahjada abgaal saddexdayadii kale annaga oo yaaban ayaanu hal mar maxamed abshir wada fiirinay oo isku nidhi war meesha cadhu inooma yaal ee dagaal baa ka jira nibankuna wayna haystaan markii aanu xerada ligle u dhownahay ayaan isha ku dhuftay saddex nin oo gadhaa dheer leh oo meesha taagan guddigoodna waan aqaanay waxay ahaayeen cabdulqaadir gacmi xasan cabdille cudweyn iyo cabdicasiis guureeye kaarshe cabdicasiis guureeye waxaanu ka wada tirsanaan jirnay ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed markii ayna aqoonsadeen ayay saddexdoodiiba madaxa sii jeediyeen raggii nala xidhnaa waxaa la soo mariyey waddadii aanu soo qaadnay oo tartiib tartiib ayay xerada ligle u keeneen markii dhammaantayo xerada ligle la isugu kaaya keenay ayaa 4 hore loo keenay naloo yeedhay waxaa naloo waday dhinaca toga dabadeed waxaana la sii istaajiyey meel dhexe waxba naloma sheegin cabaar markaan meeshii taagnayn ayayna geeyeen teendhayar oo toga dhexdiisa ka dhisnayd goortii aanu galnay oo cabaar joognay ayay kooxdii kale noo keeneen markii ay nagu hubsadeen ayay teendhadii nagu qufuleen oo nagu yidhaahdeen qofkii madaxa kala soo baxa xabad baa dhafoorka kaga taala meeshana la geeyey ciidan baa ku wareegsanaa ciidankii gurmadka oo aanu gaalkacyo ka sugaynay habeenkiina ma soo gaadhin ciidan kale oo burtinle ka soo gurmaday waxaa dib u ceshay ciidan al-itixaad dhigeen rabaable siciid dheere markii uu cagta mariyey ciidankaas ayuu ka baqay in ciidamo kale jidgooyo u dhigaan dibadeed wuxuu goostay inuu jidka toos garowe u yimaada ka weecdo oo uu ka soo wareego xagga xero dhulbahante sidaas daraaddeed ayuu subaxnimadii ka soo galay wadada Laascaanood goor aruuriye ah oo aanu hurdada ka toosnay ayaanu rasaas xoog le maqalay xeradiina laga soo xidhay 40-aad bay dagaal ku qaadeen halkaas oo ay 150 nin ku dileen xeradiina ka qabsadeen magaalada garoowana way sifeeyeen howlgalladaas kadib waxay u soo dhaqaaqeen halkii aanu ku xidhnayn taas oo ay isla markiiba hareereeyeen wax rasaas ahse
كما أني ردين أو وحي كبقى قبين إن حبضو نسو قادو صدح دينين أو نغجيت سيدي مركي حرضا نالاك ياني وحي كلاهاين عبدالغادر قعمي إنو عدوين إيا قورة يا كارشي أيا مركن إياغ أو إرقو السعودة تيندا دي نوغ سوغلي وحي نولي مادين عدردار آن نان كفيرين وحي نغوي داهدين وحا دعي دقال آن لو باهنين سيداس أوغيد وحا ندونينا إن آن وحاكمينو أو لو دفريستو لانا وضحادلو محمد أبشر أو قدوميا نو أها وان هذا الكي كبوبي و إرقدي كو إلي چير آد نسي ديسان أو آن عيدان كيغي أوتاقنو وحوذ حاجود أه إذن لقل مينو سيد الأوغي هاي نين حيراني عود ماله هذا الكان وحان قدوميها أو قبوبي إن آن كهر تاقو إن آني نغو سندولين إن آنو يالنو وح الله لوحي أي دونان أو إستوغو موچنو داد آد آدك محمد أبشر و إسكا عموسي مركي آنو إسمري ويني أي نغو يرهدين نسوغا wada tashibaanu qolada yadii la soo yeelanayna dabadeedina waanu idinku soo noqonayna waxay nagu soo noqdeen markii ay saacadu ahayd 12:00 duhurnimo ilaa hadana 4:20 saac baan xidhanahay waxay noo sheegeen in ay taladeedii qaateen oo isku raaceen in la siidaayo markii aanu teendhadii ka soo baxnay wax yarna soo dhaqaaqnay ayna joojiyeen oo meel banaann ah na istaajiyeen waxay isha nagu dhuftey nin itixaad ah oo aanu xooga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsanaan jirnay madaxna aan u ahaan jiray xiradana markaas madax ka aha kaas oo aniga iyo mira awaare si fiican u garanay sirkaalkaas waxa loo oran jiray maxamuud ciise oo loo yaqaan dulbahante sirkaalkaasi wuxuu amar ku baxshay in labadayda ma ahe inta kale la siidaayo wuxuu yiri labadaas nin waa saraakiil ciidan oo hadii aynu siidayno waxay nagu dalbanayaan ciidankooda toddoba kamid ah ragii la siidaayay ayaa yiri anaguna tagimayno intii kalena way iska tageen daahir mire jibriil oo kamid ah ragii la siidaayay baan la balamay oo ku iri ilaa galabta qorrax dhaca hadii la soo deyn waayo ciidanku weerar xiradaha ku soo qaado kadib waxaana lagu cishay teendhadii nalaga soo saaray daahir mire jibriil waxa uu fariintii u sheegay abbas dheere kaas oo gaarsiiyay isna siid dheere markii fariintaydii uu helay siid dheere wuxuu ciidankii tartiib tartiib ugu soo durkiyay xiradii sidaasna ciliiri ku gali ciidankii al-ittihaad gabbaldhici markii ay xabadii bilaabi lahaayeen ayaa waxa noo yimid maxamed abshir iyo saddexdi ikhwaanka ahaa oo noo sheegay in la siidaayay waxayna nagu yiraahdeen soo baxa markii aanu dibadda nimid ayaa dhalinyarada yar oo ka tirsan ciidanka al-ittihaad nagu qeyliyeen iyaga oo leh yaa gaalada siidaayay wallahi waanu leeyneyna laba baabuur ayaana lagu qararay oo waxana la geeyay magaalada Garoowe habeenkii halkaas baanu ku barinay oo waxaanu seexanay hoteelka Saciid Diiriye subaxdii baanu xiradii 4:00 intayadii madaxda ahayd shir isugu nimid gudoomiyihii markii uu shirka furay ayuu hadalkii qaatay oo yiri muslim baynu nahay ittihaad wada hadal bay inoogu yeedeen yiinaan ku gacan saydin codsiga ay noo soo jeediyeen kadib aniga hadalkii qaatay oo iri raga waanwaanta inoogu yeedey waxay haystaan boosaaso iyo dakadii iyo magaalada qardho marka waxaan soo jeedinaya in aynu ciidanka ligla jooga jibino kuwa bari qabsadeena ku duulno haddii kale waligeen xasilimayno ciidanka ay diidna ku duuri karmayno 18 kale ra'yigeygi bay qaateen maxamed abshir iyo nin kale oo reer nugaal ah oo kali ah ayaa ka hor yimid taladii aan shirka ka soo jeediyay waxaan dabadeed ka codsaday buur abdullahi yusuf reer nugaal in inta aynu shaqada ka qabsanayno maxamed abshir gurigiisa lagu hayo sidii bay yeeleen kolkii aanu shirkii soo gunaanadnay ayaan madaxdii ka codsaday in ay guriyahooda iska aadaan oo fursad u siiyaan intayda ciidamada ah in aanu xilkayaga gudano intii aanu shirka ku jirnay ay galab gaabkii noqotay dabadeed waxaanu ku heshiinay in aanu habeenimada dagaalka isu diyaarino subaxdiina weerar qaadno isla caawana dariiqyada oo dhan ka xidno ciidankii si buuxda ay awaamirti u fuliyeen oo meel walba waa ay xireen waxaanu go'aansanay in aan ciidankaas loo ogolaan in meesha ay ka baxaan iyagu u fiyow waa ciidanka al-ittihaad markii al-ittihaadkii wada hadalka naga sugay xaggayaga cidii uga tagi weeyday waxaan la soo xiriiray saddexdi ikhwaan oo ku jiray talada waanwaanta kuwaas oo gartay in wax jiraan aan si garanayn meel ay wax ka qabtaan waxaanu ku niri ama hub qaato oo dagaalka nala gala ama halkiina hoteelka in geelkane aanu qol idin ka gogolno waxay doorteen in qol loo goglo sidaas oo kale ciidankii ittihaadku markii ay ka samreen ergidii waanwaanta ugu maqnayd ayaa waxay is dhahdeen meesha ka baxa mise dhinac kasta ciidan hubaysan ayaa ku meersan kolkii uu waagu bariyay ayaa ciidamadii SSDF dhinac kasta xiradii ligle weerarka ka soo qaadeen ciidamadii ikhwaanku waa ay jahawareereen
waxay bilaabeen inay hubka dhinac walba isaga ridaan si meel uun ay ka baxaan u banaystaan. Ciidanka iyaguna markuu gartay waxa ay doonayaan ayuu isaguna afarta gees ka xabaday. Dhinac ayaga khasaaruhu way yarayd. Dhowr askari oo naga dhintay iyo 12 dhaawac ah ayuu dagaalkaasi noqday. Ciidanka itixaadkaasi oo ka koobnaa 1300 oo aad u tababarnaa wateena tekniko iyo hub kala jaadjaad ah waxaa ka fakatay tiro 100 ka yar. Waxaanu ka qabannay kontameeyo askari oo aad u da'yar una badan dhaawac. Dhalinyaradii waxaan u geynay magaalada waanan daweynay. 3 bilood kadibna waxaan u geynay reerahoodii. Sidaas oo kale 3 ikhwaan ee itixaadka madaxda u ahaa waxaan u geynay markii aanu ka baqnay in dad calaysani suuqa ku dilaan gurigii Islaan Maxamed, isaga oo aanu ka barinay in uu ku dadaalo sidii uu raggaas u badbaadin lahaa codsigaas oo uu Islaanku naga yeelay. Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo qisadan ka sii warramaya waxa uu yidhi, markii aanu ka farxalanay ciidankii Ligle ayaanu ku tashanay inaanu carrawno oo qardho iyo boosaaso ka xorayno ururka Al-Ittihaad Al-Islaami. Khaliif Ciise Mudan baan ciidan horseed ah siiyey si uu degdeg qardho ugu xoreeyo. Dabadeed waxaan dhaqaajiyey ciidankii weynaa. Markii aanu Cabaar soconnay baanu aragnay baabuur yar oo nagu dhex jira. Waan istaagay oo sirkaalkii iigu dhowaa ayaan weydiiyey, waryaa wata baabuurkaas? Intii aanu ii jawaabin ayaan aqoonsaday raggii watay. Waxay ahaayeen Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi Boqor Muuse oo aan garowe kaga imid, kuwaas oo aanu isku ogeyn in ay halkaas joogaan oo aanay dagaalka gelin naftoodana halis gelinaynin. Raggii baan u tagay oo aan u sheegay in aanu dagaal ku jirno oo aanayna raaci karin iyo in aanan qaadi karin mas-uuliyadda ka dhalan karta haddii wax gaadhaan. Sidaas awgeed baan u sheegay in aan magaalada qardho ku reebayo. Taladii ayay qaateen oo waa ay yeeleen. Markii aan qardho tagnayna waxaan geeyey guriga Abshir Muuse. Waxaan ku idhi, inta dagaalku socdo halkaas baanu idinku ognahay. Intii aanan magaalada qardhoba soo gelin, Khaliif Ciise Mudan magaalada waa u xoreeyey, dagaal culusna lama uusan kulmin. Oo Al-Ittihaadkii halkaas joogay markii ay maqleen waxa ku dhacay saaxiibadoodii Ligle ayay badidood kala yaaceen. Wixii ka hadhayna Khaliif Ciise Mudan ayay isu soo dhiibeen, hubkiina waa ay dhigeen. Dabadeedna waxaan u dhiibnay booliska degmada oo waa la xabisay. Qardho waanu ka gudubnay oo guure ayaanu ugu caddaynay. Waagu wuxuu noogu baryey tuulada Jurriile. Ceeldoofaar markaanu gaadhnay ayaa ciidanka deelkii ku soo baxay oo raggii tallaabo qaadi waayey. Dabadeed waxaanu isla garanay in aanu halkaas iska seexanno. Fiidkii baanu dhaqaajinay. Muddo yar markaanu soconay ayaa waxaa naloo sheegay in jidku xun yahay oo aan habeenkii la socon karin. Waxaa kale oo naloo sheegay in ciidanka itixaadku ku jiro meermeerta waddo isku noqnoqota oo qarar dhexdood marta oo baabuurtu si dhib badan isugu dhaafto, meelo ka mid ahna aanay isku dhaafi karin ilaa tuulada Karin. Halkayagii baanu seexanay. Waagu markii uu noo baryey baanu dhaqaajinay annaga oo lugaynayna hab dagaalna ku soconna. Markii aanu gaadhnay meermeerta afkeeda ayaa itixaadkii dagaal nagu bilaabay. Ciidanka weerarka nagu haya waxa uu saaran yahay buuraha korkooda, wuxuuna hore u gooyey waddada laamiga ah ee magaalada loo maro. Ciidankii reer mudug waxaa dhib ku noqotay sidii ay buuraha u fuuli lahaayeen oo aad iyo aad bay dhib uga sheegteen, oo waa dad weligood ku noolaa kuna dagaalami jiray dhul bannaan. Ciidankii reer bariguse si fudud ayuu buuraha u fuulay oo waa niban ka soo jeeda deegaamo buuraley ah. Markii arrinku qalafsanaaday ayaan aniga iyo Khaliif Ciise Mudan kaxaysannay ciidanka qaarkii iyo tignikadii qaarkood oo xoog ku bannaynay waddada. Markii ay 6 saacood duhurnimo ahayd ayaanu Karin gaadhnay. Waxaanu ka yaabnay waxmeyd dariiqa daadsan. Run ahaan waxay noola dagaalameen si naf hurnimo ah. Qaar baa markii ay rasaastu ka dhammaatay dhagax nagula dagaalamay. Ma aanaan joogsan oo waanu soconay ilaa aanu gaadhnay kontroolka Boosaaso, halkaas oo ay difaac adag kaga jireen. Tignikada ayaan la marnay kontroolka dhinaciisa hore si aanu buuraha uga sifayno wixii kaga hadhay ciidanka Al-Ittihaad. Saacaddu markii ay ahayd 5:00 galabnimo ayaanu galnay magaalada Boosaaso. Ciidanka waxaanu u qaybinay dhowr kooxood, kuwaas oo dibadeed aanu kala geynay xaafadaha magaalada. Al-Ittihaad waxaa laga soo saari waayey isbitaalka weyn ee magaalada. Xiriir kasta oo aanu la yeelanay waanu ku guuleysan weynay inaanu halkaas ka soo saarno. Dibadeed waxaa sanduule nagu noqotay in aanu meesha kula dagaalanno. Hortii hore waxaanu ku tashanay inaan magaalada dhiig ku daadan. Kooxdii isbitaalka ku jirtay ayaase nagu khasabtay in aanu xoog ku muuqunno. Hore ayaanu u ogeyn in ragga nala dagaalamayay u badnaayeen caruur magaalada laga soo urushay oo lamaan habaabiyey. Sidaas darteed baanu door bidnay
إن آنو كودة دالنو سيدي آنو أوبد بادين لهين أو أوقب قبل لهين تبدد نهري روهودي تب أوقعين لهين مركي آنو عسبتال كحريني أيان عيدان كأمركو سيي إن أي دكدة إسكو وريتشيان سي آنو وابرهي وير أوقو قادنو مغالة عبسيوين أيا كجرتا أو دادكو فيد نمديبا قريوهود أيو كحرودين وحب للقاء أهي كمردعين أو هري أيانو فول حمداس أوغا سي غاشامنن كدب مركي آنو حافظ فريسينو أوغا سمينني عيدانكي SSDF ميليهي أوغوه ريي إي آنو هديبا غعان تكوردقني وحا كميدها حفيسكي الاتحاد الإسلامي إي مغالة بوساسو وحانو غعان تكوردقني أركي فيدي الاتحاد وحانو كهيلني دوكومنتيه بضان أو سرعة وحا كميدها كوان كو برنامج سياسيات كودة أو أي دونيين إن أي دالكا كمامولان لبا ورقادي أي أسو قرين سدح دي إخوان إن نيروبي إيقو عسومي تاس أو أي إماتين كيغا وغسو ديين سدح مقعيدي قولها حكومة دا إي أي آغان ومقعابي لهايين مركي آن مقعيدي أخريي وحي إندحيقو قبتين مقعنين آنان كفلين أو حكومة دا اسكو جري ننكاسي وحو كمدها كوا دادكا إيقو حيغي أو وليبا قبا قبرد ولالكي دلي وحاسي تاسكا سيدارن إن ننكاسي قروي إلا جوغي هبين كي بوصاسو أي إتحادكو قبصدين أو وليبا آنو اسكو هوتيل دقنين وحان إسوي ديي وحو ميشا كاي تاسينا وحا إيقو داليسي في جنان ديري أه إن تاس أيا صاحبي القيبت اللابات كسو قبقبينيا وحا يهيد لبرن جبيتي الإتحاد إيا سيدو كاليسو الرغال العلنتي SSDF يدقال كي عصلا إكادعي مغالو ينكا قروي قردو إلا إيا مغالة بوصاسو هالكاس أعيدن كي الإتحاد الإسلامي لغو جبيي كعانتنا لغادقي مغالة بوصاصو قارهان عسبتال كي وينا يحرمتوذي سيدا أوشيقي عبد الله يوسف أحمد لصعو قيبتا قيبتا هيكتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.